بلاد دنبه واحد يودا امنيغا عاصمته مقالده يعني عاصمته سومالان اركيسا انو هوس لعيو دللكنا اي بوتين كان بولس كان انت بدن اللي فيه نادر مويه وكو غوليسه واه ميد بيل يالو تلاجدي اسبتال تلاجان حبته كالي تلاجدي اسبتال كا وين اركيسا وبحسبي يو ما حنقول غانغيس فربضان او اد مودو ان اي تريبلايز كرومين اما صدح لامين ويان دمبي ان مغالده هركيسا يوغو استعمال يو هوبب كلا دوان سدا باستولاد فاشيش ميديا وحلا ميدا ان وحا كلا او يلا جرا بابور ان حول حدافه كسوتو او انتي ميد كجيدو اسكا دافتا arrimaha sidii qoladii xamare ee oran jirtay meeshaar waa la qarxiyay argagixisadii waa lagu daba jiraa imika booliska Soomaaliland kelmadda kaliya ay erayada ku beddelay waxa weeye kiiska waa lagu daba jiraa habeen hore laba noo jaaro istilay ba ayuu tiri xigeenka Soomaaliland ee booliska uu ku faanuyu lahaa waa lagu qabanay laba albaab isku xigay yahay kuwaas meelna kama amni badnayn suuqa gobolnimo iyo maxaan ku lahaa iyo iyada birta waa ogeyday wixii ka dhacay iyo boobkii ku dhici gaaray boolis badan oo dhalinyaraa waa la qoray oo la leeyay dhalinyaradan ay u jawaabayaan baacsi alla isbacsado xagga orodka lagu kala dheeraan mooyaane tababar iyo maskax la isdheeriyo ma jiro booliska tababarkiisu uu siiro garoobay annaga boona lagu xantaa baarlamaanku meeshuu ku raagay iyo guurta dhaxaltooye gashay dhaxaltooye waxaa ku dhow taliska booliska Soomaaliland oo u baahan in la qolfrido sababtu waxa weeye amniga caasimadu wuu ka baxaya walcelif weynoo colaadaha ugu xumay ka dhaceen waa la garanayaa hebel baa hebel dilay waa la garanayaa laakiin qof dhaloo inta la dilay la garan waayey cid laaliya cid shay meel loo raaco waayo daro waxaanu leenahay aqoontii boolska Soomaaliland meel hoose maraysa dii cid loo gurmanayo waxa u baahan nabadgelyadu waa saldhigga lagu fadhiyo nafna ilaahay muu sheegin in xaq darro lagu dilo dastuurka Soomaalilandna nafan aanu dastuurka Soomaaliland waxaan shareecadu jiday in lagu bedeli karo war sidan waa faraka bax waxa weeyaan tababaradii booliska hoos ba u dhaceen waxa maqani waa taktikis iyo maskax dowladdu si fiican bay cashuuraha u ilaashataa kul iyo lix boqol oo barood bay hargeysa gudaheeda dhigatay laakiin amniga dadka dagma leh dadkaana u baahan in la ilaaliyo haddii dad la waayo xaggee laga helaya cashuurta waxaanu madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka daakhiliga iyo aan ugu baaqayaa hoostiina eega waxaa maanta taagan yaraan halka ku xusaya farmasiyo xalaalaystay inay kaniinka daroogada iibiyaan oo la yaqaano oo booliska saldhigyadu ka warhayaan oo maxkamaduhu ka warhayaan oo dayn ruqsada laga qaadaa iyadoo wasaaradda caafimaadka lafteeda baaqbaal u dirayna khamriga qofka cabaabaley waxa weeye wuu sarkad gooyaa laakiin tani maskaxda iyo keliyaha iyo beerka ma u dilisa qofku waa liun buu ku dumaynaya farmasiyadaas iibinaya xantoobay liqayaan baa lagu leeyahay kaniina qof waanani kaa baydhi maayo waa kaa dadkii laynaya waa kaa diista hooyadii bixin maayo farmasiyada deg deg wasaaradda waxaan ku wargan leeyahay caafimaadka inay uga hawl gasho waxay ku yaaliin xaafadahoo dhan bay ku yaaliin cid ubirskaagalaysay oo tili dawadaa ka yibi ma jirto shacabkaa mugiibu qofkii oo liqaya maaha kiniin bilbil loo liqayo waxaa dadka waalina waa daroogo imika waxaan lay sheegayaa markii dadkii marketka qaadanaya dhalinyaradii noocaa loo baabiyey ay maskaxdii sidaa looga bedelay jeelka weyn in imika la qabtay xashiishad loo ridayo xabxabkii baa lagu leeyahay waa laga mamnuucay siliij baa inta la qaado lagu mudaya xabxabkii oo khamri gudihiisa isagoo deetalan xabxab baanu sidnaa dhalinyaradii dhimaad bay ku jirtaa waxaanu gaar ka hayna garan mayno haddii dhasheen nicaynkaa noqoto xageebaa jiilka ina bedelaya waa kuyaan maanta gaboobaya jiilka i bedelayaan gooli waa kii waa liubu ku dumaynaga kiinkaa cunaya halkan waxaan tale kaga soo jeedinayaa
hay'adihii amniga dowliga ahaa weliba gaar ahaan boolisku iminka waxa weeye hoos bay u dhaceen. Maantoo keliyana maaha, anigu waxaa ilaalin waxba odhan maayo, maxkamad waxba odhan maayo, laakiin booliskii hoos buu dhacay. Wax kastoo raagaana sida iyada ah, sida guurtida, sidaasay u xumaadaan in la qolo fridaabuu u baahan yahay taliska boolisku. Tababarka ciidamadana tayay si lagu sameeyo. Wasaaradda caafimaadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baa ku celinayaa inay ruqsada ka qaado farmasiyada sarkaamiya caruurta ee suuqa ka dhigtay ubadkeennii. Jeelashay maanta ka buuxaan, saldhigyadu way buuxaan, waxaasi waa kiniin, waa kiniin. Midda labaad, booliisku muxuu yaalin waayey daroogooyinka burcaa ina dhaata oo marmar kiimiyaad khamriga soo bandhigta oo dadka hortiisugu gubta. Laakiin arkaysaa waxaad mooday inay hooygii noqota. Waxa kaloo halkan iyadana aan uga jeedinayaa dhaliil weyn, waa magaalo dhan oo mugdi ah oo aan waddo lahayn oo security light lahayn, dee iyada lafteedaba iska ayaa iska nabadgeliya xumaha. Maayarka magaalada Hargeysa laamiyada madaxtooyada kusoo jeedaa buu security-giisa ka shaqeeya. Way gabeen howloodii meelaha mukhaadaraadka lagula gabado. Dhallinyarada gaangiska ay sameeyaan waddo ma leh, meel laga galo ma leh, security light ma leh. Marka arrinkan wuxuu u eg yahay shiray gugay waayeel habaabay talaasheedooday irida jiqaal baaba isku gaayodiyaloyninkiimaal yacni meel lagaga hagaago maanta Hargeysa ma leh. Marka amniga Hargeysa sidaa usu waayey xaggee wax laga qabanayaa kale? War waxa weeyaan midiidii way xarad beeshay, faashku wuu xarad beelay, bastoolada iminka maraysaa. Inama yarano inama yarer iyadaana waxba tari maayaane. Booliisku tababar buu u baahan yahay in cagaha loo dhigo.